mulkiilayaasha iyo ganacsatada xabka afaleenka ee dhirta beeyada gobolka Sanaag oo kulan ballaadhan maanta ku yeeshay hoolka Mahuraan ee magaalada Ceergabo ayaa waxay baaq dheer iyo waliba digniino ka soo saareen gabadha Janibo oo ka soo jeeda dhalasho ahaan waddanka Mareykanka, taasi oo la yiraahdo Anjaneta Di Carlo oo muddo badan ku hawlanay joojinta dhoofka beeyada gobolka Sanaag ka baxda oo lafdhabar dhaqaale u ah kala badh dadka gobolkaasi. Mulkiilayaashan iyo waliba ganacsatadani waxay xukuumadda Soomaaliland u soo jeediyeen inaanay mas-uul ka ahayn ammaanka gabadhaasi haddii ay timaado gobolka Sanaag, waxayna sheegeen in beeyadoodu tahay mid caafimaad qabta oo aan u baahnayn joojin iyo tallaalid labadaba. Waxaana halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey madax dhaqameed Salaadiin Xildhibaano, ganacsato iyo mulkiilayaasha dhirta beeyadaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: beeyo annaga ilaa maantii ay meesha ka baxday wixii ka abaal loo dhaxlayo jiilba jiil buu bedelay. Maantana waa ugu wanaagsan tahay, waaba cudurra, waaba wax laga sheegaa, waxba la gudhin maayo, wax la waxay qabtaana ma jirto. Asalaam, hadday ciddal doonaysa inay khalkhal geliso horumarka iyo dhaqaalaha xabkaha iyo fuleenka ee soo jireenka ah ee ka jira Jamhuuriyadda Soomaaliland, halkan waxaanu qeylo dhaan dheer ka gaadhsiinaynaa. Haddaanu nahay hantiilayaashii, inay xabkaha iyo fuleenku ay nabad qabaan, inay dalka dhaqaalaheedii tahay, inaanay waxba qabin, in cid kasta oo ganacsi ay u furan tahay. Gabadha la yidhi waa Talyaani oo Mareykanka ka timi, oo aanu moodaynay cid wax u qabanaysa dalka iyo dadka aanu moodaynay, ayaanu halka ka cambaaraynaynaa. Waxaanu xukuumadda gobolka iyo ta guudba gaadhsiinaynaa gabadhaasu inay khalkhalgelin ka waddo hantida iyo maalka ay ummaddu ku nooshahay. Waa loo soo dhigtay, waa loo soo biyadhaansaday. Maxaa la yidhaahdaa, meel kasta beeyo la tegi karaa oo cidi tegi kartaa ma jirto. Gabadha ajnabiga inana noo iman beeyadayadaasina si wanaagsan noogu iibsato, beeyadayaduna waxba ma qabto. Annagu waxaanu leenahay gabadhaasi yay noo iman, gabadhaasi waxa weeye bahashi waa waashay. Gabadha la sheegaya ajnabiga ee Mareykan ilaa Soomaaliland isaga dab qaadaysa iyo iyada iyo wixii la socda ee la macaba, waxaanu leenahay naga jooga. Waxaad doonaysaan naga heli maysaan, dadkii xabkaha iyo fuleenka lahaa ka heli maysaan. Halkaayay noo soo dhaafin, hadday noo soo dhaafto annagu mas-uuliyaddeeda qaadi mayno. Waxaynu caan ku nahay xoolaha iyo beeyada. Beeyadii intaan sheekadeeda maqlay 600 oo sannadood beeyadu waa tahay, lamana tallaalo, lamana daweeyo, weli sheekadan meel lagaga sheekaynayo maynaan maqaldhaana. Waxaan leenahay beeyadayadu waxba ma qabto, mana tegaysid. Waxaanu halka baaq uga diraynaa xukuumadda Soomaaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo madaxweyne Jaafada Qaray naga jooji. Gabadha ajnabiga ee faleenka iyaga cudurka u siday iyo colaadda iyo dabargoynta inay naga qabato xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu galwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee garoonka Hargeysa ka soo degaysa in nala kaceliyo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland laga saaro si degdeg ah. Haddii sidaa la yeeli waayo, sida ragga horeba sheegay, gabadha laguma nabadgelinayo gobol Sanaag. Waayeelku u dhammeeyey ayaanu ku wada soconnaa, kuna iskuna raacsanahay. Inta kaliya oo yar aan ku kelmadan ku dareeyaa waxa weeyaan wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanku waxa weeyaan dee inay dhulka ilaaliso, dhirta ilaaliso ayay mas-uul ka tahay. Annaga cid naga xidhi kartaana ma jirto, cid iman kartaana ma jirto, ciddii u timaadana waajibkeedaanu marinaa. Xukuumadda waxaan leenahay hanaalaga joojiyo dadka dhibka nagu wada ee xabkaha iyo dhirtaydu soo dhigtay. Dadkay wax kale kuma baxsan abaarihii, waxay ku baxsadeen waxa weeye xabkaha iyo faleenka. Gabadhaasi waa gabadh maafiya. Xukuumadda inaan nabadgelyada ilaalisaan baa la doonayaa. Waxa nabadgelyada ilaalinteeda ka mid ah waa in naagtaa laga saaraa Soomaaliland oo laga dhoofiya. Waxaa nagu Puntland tagto, beeyada way ku taallaaye, annaga maxaa nagu soo oogada laga saaray 10 jeer bay tiriyeen. Gabadhanna waxaanu anigu eedeeda saaraynaa dowladda Soomaaliland oo dee cid kasta ku soo deynaysa waddanka. Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga immigration-ku ha joojin, yayna keenin meesha. Wax talaalayo
yaan lagu talaalayn adiga adeero iska joog sidaas aan ku talinayna reer Soomaaliland laba hantiyood bay leedahay hantida xoolaha iyo hantida beeyada weeyeyna halaga mido adeer waxaanu yeelaynaa maaha waxaan idin ka aqbalaynaa maaha Cabdiraxmaan Axmed Isar Star TV magaalada Ceyr Gaabo.